وحمانتا انتا بدن لغا سومي دلالك عالم كا يدونا اي كو تهي بيشا برايكي سنة ربضان مسلمين تا كو كولانول قوداهان عالم كا ايا كو كولا قدسين ساعدها لسومو ووحا دلالك قار لسوما وقت كدو افريا لباتن ساعدود تاس او سيوته دا اي لايدا هاي سيدا ايو كلا دوان تهي جغرافيكا دولكو ورغيسكا دا غلف نيوز او وحكا قوري ساعدها لغا سومو دلالك عالم كا ايا داباعي ليسكا ودامتا ساعدها وقو بدن لغا سومو يكو لغا سومو ساعدها وغير waxa uu wargeyska liiska ku xusay farqiga u dhaxeeya salaadaha subax iyo maghrib oo ah xilliga soonka uu bilowdo iyo xilliga la afuro hadaba wali ma is weydiisay wadamada saacadaha ugu badan laga soomo iyo wadamada saacadaha laga soomaa ay kooban yihiin bogga wargeyska The Gulf News oo aan warbixintan ka soo xignay ayaa waxa uu soo saaray shax dheer oo ku muujinayo magaalooyinka caalamka ugu waaweyn iyo saacadaha laga soomo waxa uu bogu farqiga saacadaha u dhaxeeya ka tixraacaya salaada subax qorrax soo baxa iyo salaada maghrib qorrax dhaca xilliyada la tukado wargeyska ayaa xusay lix dal kuwaas oo saddex ka mid ah yihiin dalalka caalamka ee laga soomo waqtiyada ugu dheer halka saddexda kalena yihiin dalalka caalamka ee laga soomo waqtiyada ugu gaaban haddii aan ku horeeyo dalalka laga soomo waqtiyada ugu dheer waxa ay kala yihiin kow dalka greenland gaar ahaan caasimadda nok oo laga soomo 17 saacadood iyo 26 daqiiqo laba dalka Iceland gaar ahaan magaalada caasimadda uu ah Reykjavik oo laga soomo 17 saacadood iyo 25 daqiiqo saddex dalka Finland gaar ahaan caasimadda Helsinki oo laga soomo 17 saacadood iyo 9 daqiiqo dhinaca kale hadii aynu eegno dalalka caalamka ee laga soomo waqtiga ugu gaaban juqraafi ahaan waxa ay ku kala duwan yihiin qaaradaha ay dhacaan waxana ay kala yihiin dalka Chile oo saacadaha laga soomaa yihiin 12 saacadood iyo 44 daqiiqo laba dalka New Zealand gaar ahaan caasimadda dalkaas oo laga soomo 12 saacadood iyo 46 daqiiqo ugu dambeyn dalka laga soomo saacadaha ugu yar waxa uu wargeyska The Gulf ku sheegay jasiiradda Comoros oo dhacda koonfur bari qaaradda Afrika kaas oo caasimadda dalkaas laga soomo 13 saacadood iyo 4 daqiiqo وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نمانية ديت سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إي أدي جيز جاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك سوع الكفتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا